aniga gaar ahaan cadaadna waxay igu leedahay xaq gooni ah. Waxaan la rabaa insha allahu tacaala haddaan doorashada ku guulaysano cadaadna ilaa soomaaliya inaan ka dhigna laami oo ay halkani noqoto meesha wax lagu kala gato dhafoorkan aydaan yeelanay. Soddon sano haddaad sidaa kusoo jirteen waxaan geli doonaa soddon sano wixii lagu qaban waayey. Iska waran horta maxaa u baran hal su-aal aan weydiiya qofka ee cadaadle ee shaqsiga baahida cadaad leh nambarka ugu horeeya maxaa dhihi lahaa maxay tahay gabadhu waxay tiri waa biyo haye yaa kale master balayna qof bay waa labo hal shay waxay ku taalaa meel deegaanka meesha ugu muhiimsan deegaanka soomaalida. Halkan waxay u dhowdahay caasimadii raashinka ee deegaanka webigii xaggana xuduuddii soomaalida. Beerihii baa dhan walba ka ah dhafoorka inaad yeelataan waa xaqbaro. Soddon sano bajetkeenu inuu kor u kaca maahane soddon sano weliga hoos uma dhicin laakiin dhafoorkiinu isma bedelin. Maxaa maqan marka? Waxaa maqan qof dareenka aad dareemayso kula dareemayo oo adigu dooratay si fiican shacab u dhegaysta. Waxa laynoo keenaa waa wax laynoo soo magacaabo. Hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, waa magaca weli qof aad idinku xor intaad u doorateen aad dhahdeen hebel baana anfacaya gobolkeenna kolleyba inta arugay hore ugama dhicin. Isbeddel baa hadda Itoobiya ka dhacay. Isbeddelka Itoobiya ka dhacay inagu lama haysano shacab ahaan waan jiifnaa. Itoobiyada kore way la haysataa. sidaa darteed waxaa la rabaa maanta dareenkaad dareemaysaan qofkii dareemaya inaad doorataan. Haddii kale nin lasoo magacaabay wuxuu u shaqaynay ninka soo magacaabay uma shaqaynaya adiga. Jawaabta uu bixinaya adiga dankaama leh. Kursiga nin baa ku haya. Nimaad adu kursiga ku hayso oo subaxa aad garan weydaad nin kale doorato markii la keeno cadaadna way dhismaysaa. Laakiin qof lasoo magacaabay baad dhihin adeerkay baa tahay maay dareenti kuma dareemaya inta shilimaadka inta uu qaadanaya gurigu ku dhisanayaa adigana macasalaama ku leeyahay. Annaga waxaan wadnaa dad idinka idin ka mid a oo dareenka aad dareemaysaan inaad horta doorataan si xorana u doorataan qofkaana berri aad xukumi kartaan. Annagu gobolkeenna sada ogsoontiin saddex xisbi baa hadda ka jira. Xisbiga talada haya oo b b la yidhaah oo wanalef iyo xisbiga nagaasoo la yidhahdo xorriyadda iyo sinaanta. xorriyadda iyo sinaanta xisbigan wuxuu u qaatay magacan. baahideenna waxaan ogaanay intaan la gaarin biyaha iyo baadka waxaa ka horreeya inaad ra'yigaaga xor u noqoto. adiga haddaadan caawa qofkaad rabto dooran karin magaalada doontana ma dhisan kartid, waddada doontana ma samayn kartid. qofku sidiisaba marka uu maskaxdiisa wuxuu rabo ku samayn karo guriga u baahan yahayna dhisi karaa, waddadu u baahan yahayna dhisi karaa. laakiin taa haddaadan haynin weligaa waxaad dhihi uun xaqii kililka waa layga reebay iyo waddala'aan baa ay haysa. sidaa darteed waxaan idhi xorriyaddu waa aasaaska nolosha. sinaantu maxaa weeye waa tuwadda adeer ka hadlaya wuxuu yidhi xaqa ulama sinin deegaanka soomaalida. taas baan rabnaa inaan sinno oon idhaahno cadaadle maxay ku weyday waxaaya waxaa magaalada hidaaya ku heshay labadaa magac markaan dhawada xaqiijinayna. yaa waxaan rabnaa in aad heshaan sidaad rabtaanna wuxuu cabirtaan, sidaad rabtaanna wuxuu doorataan. maanta doorashaan u diyaar garownay. doorashadu maxay ka bilaabataa? waxay ka bilaabataa diiwaangelinta. diiwaangelinta jir aad ka weyn tahay, magacaagu hebel hebel yahay, aad doorasho diyaar u tahay. kaararkii noocaa ahaa
ee dawladdu keentay waa la boobay dad xisbigii meesha ka talinayay baa qaatay xildhibaanadoodii baa guryaha dhigtay oo say ku dhici kartaa doonistii ummadda in la boobo haddii ummadda dhaqaalaheedii la boobay haddii siyaasaddeedii la boobay hadarma waxaa lagu darsan doonistoodii ma aqbalayno mana ogolin xisbina ka yeeli mayno nin qori watana ka yeeli mayno idinku shacab baa tihiin inaan idiin hadallaan rabnaa oon dhahno warkaadhkii qofkan uu rabay inuu qaato intuu isdiiwaangeliyo wax ku doorto maxaa loo boobay hawsha iyada ah markaan ku dhawaaqnay federaalka waa soo farageliyey oo yidhi hawsha aan ogaano way yimaadeen waxay dhahan waa run arrintaasi way jirtaa hadday jirto waxaa lasoo diray gufiyo baadhis samaynaya oon u malaynaya ama idin yimaadeen ama idin imaan doonaan gudiyadaas waxay u baahan yihiin in runta loo sheego ma aha sidii mintala idiin yeedho ilay dhahdo waxaad dhahdaan biyo boqolkiiba boqol biyaan helaa boqolkiiba boqol kaadhadkii waa sax wartaa waa ka soo daasheen dib dambe ha u noqonina